والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مانتا وينو استصبح بالرسا ميني وحنشعلي حفلة دي كدي بينا هل كانوا قبل هذا اليوم بنشد هذا الشيخ قالوا كيف كنت دومنا ونكسر موتيساي كالين تكوبات كشاي سيدا ونكسر سوسو هبيين موك تيوسو ديار جروبين قد يادا ينكو تاجرنا مدح بناني ديدا آد يا آد يا آد بانو ديكم هاد علينا وامدا الهرل اللي نقوله قلنا وامدا إنه قارو هين وامدا إنه مقعية بدن كلب حناي وحقنا كهرو مركا قطب كلب هذا وحنا عدو تعال هاي إن هل كان فرينو قد راب برلمان كا سومالي لاند أنا جو كعو سنة يا أفكر دنا يرتنا كوه الله يا إني هرجي سكو عسومان برلمان كا ما حملها برلمان كا كتر سنة غريس كا قد يدين ما أنت هل كان سكون نمير دغدغاتي golayaasha caalamka soo dhigay ama u soo bandhigay ama keenay inay markaa maxay inoogu casuumaan hargeysa oo ay baarlamaankeena hor keenaan ama jamhuuriyadda Soomaaliland si ay wax badan inoola arkaan ayaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa qodobka saddexaad aan doonayo waxa weeye aan Soomaalidu wax maahay badan bay leedahay waxa kamida gabayadii abwaanadii naga horeeyay markay laba libaax hilib dhex maro way ku muranta cadmacaanka kuruska iyaba way isku maagaan balse waxay heshiiyeen markuu dhidaro muuqda qadiyada Soomaaliya ee dhaqdhaqaajinaysa faraa kula jirta madaxbanaanida Soomaaliland ee shucuurta shacabka waxaanu leenahay mala hadalladayada yaryar ee biseelka siyaasadeed ee had iyo jeer xisbiyada ti hirgalay ay doodaha dhexmaraad mala u aragtaan inay moogtay waxyaabo markaa isku hayn iyo barnaamijyo kale waa waa mid aanu dadka dheernay oo biseel siyaasadeeda aan dhalinyarta Soomaaliland aan ugu horeeyna waxaan ugu baaqayaa odayaashii inaga awoowyaasheen iyo abayaasheen waxay u soo halgameeyeen dhigeeda u daadiyeen inaynu calankaneyn maanta hoos taaganahay aynu gaar u yeelano inaga waxay noo ballana inaynu ictiraafki ka hawlgalno oo ragba waa ku rageeyay maanta inaga awoodi iyo xoogi iyo dhuuxi odayaasha dhiggooda u shubay heliyadii u soo halgamay calankan inaga kowka aynu isku midaysano sidii ictiraafkii Soomaaliland aynu uga shaqayn lahayn qof waliba meel u joogo oo Soomaaliland ka soo jeeda aad iyo aad baan idin salaamayaa.